Aigudalini, danta dara, aigudalini, danta dara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I would say the balanco, Ohio. Koram ka automatic was coming to summer, say a mobile. Okay, okay, and Maraka will be queer in a Maglan had the Aldo Manfilaya in AC Hexan Umaradonan had do Ebisam. saaxiibada qaaliga ah ee barnaamijkan awoodiisa gaarsiiyo kumanaan ilaa 100,000 saaxiibada halgankan ila wada ee barnaamijyadan ka qayb qaata fikradahooda qoraal uga dhiibta sheergareeya ama aragtina la wadaaga kuwaas ayaa ah awoodda koowaad marka lagu leeyahay bulshada number one ah qof number one ma noqon karo anigu waa iska hadli karaan mooye haddaadan haysan garbo ku qaada oo ku jiida oo kugu aragti ah oo aad isla socotaan you are nothing without them nothing miyi qof keligiis aw aaminsan inuu socon karo dadka la-aantood wax badanaa qasmaayo anyway wararkii ugu dambeeyey habeen walba newskan wuxuu noqon doonaa update saacadahan ama hadahan oo kale waxaana kaga falanqoon doonaa magaaladii muqdisho oo aan ku dhalannay oo aan ka dhalannay oo aan ka nimid oon ku soo kornay oo wax ku soo barannay ayaa lagu tacadinaa annaga cid ka dhagaysan mayno dadka deegaanka haddaan nahay magaalada muqdisho ayaa saasa iyo saan lagu sameynaa qof laga dhagaysaayo ma jirto wararka ugu dambeeya hadda waxay leeyihiin oo idin kugu bishaaraynayaa oon idiin sheegayaa horta ciidanka oo muuse garbihiisa soo buuxiyo oo aad daawateen caawa horta waa ciidan mudulood oo garab ka haysto walaalaha hiraab iyo hawiye oo aan aaminsaneyn horta ciidanka kaaraan ugagagagaga maga gaas leh xoog gaas leh ayaan rabaa horta inaan idiin sharaxo waxay yihiin waa run waa beel laakiin ma aha ciidan u diyaarsan inay dowlad dumiyaan ma ahan ciidan u diyaarsan inay qabqablad soomaaliyeed saacaddan kadib 30 sano kadib dagaalo la galo ma ahan ciidan u diyaarsan in nidaamkii dimuqraadiyadda meesha ka baxda ma aha waa ciidan aaminsan qofka waxba ma aam shabaabku soo waxma aaminsano shabaabku nabad way kaa jecel yihiin cadaalad way kaa jecel yihiin laakiin aragtidooda ayaan ku diidannahay iyagana nagu diidan yihiin aragti ciidankan kaaraan iyo cabdicasiis isku xiray waa ciidan aaminsan in xaajigoodii lasoo dulmiyey xaaji muuse suudi oo ah nin haliyeeya sidaan idiin sheegay
oo aad loo qadariyo dowladii cabdullaahi yuusuf tii sheekh shariif tii xasan sheekh tan hadda joogto nin salaanta loo saaro waa muuse suudi maaha nin la dhaho gurigaada beri kugu soo socdaa iyo nin saqajaanimadaas loola taga muuse suudi maaha haddase waa ogaadeen dowladda farmaajo way ogaatay marka waxaan rabaa inaan horta dadka aflagaadeena ay ciidanka ee lesa saacaddan aysan macquul ahayn in ciidan calanka soomaaliya inay wateenna waa aragteen calanka soomaaliya inay wataanna waa aragteen soomaa weli soomaalinimada ka go-an dowladnimada ka go-an dayac dowladeed ma rabaan dadkood saacaddan cisbitaal loola ordayo hooyo umuli weysay qabiil iyo qurun iyo saacaddan dunida iyo noo soo gurmato wallaahi billaahi tallaahi ciidan u diyaarsan ma aha waa inaad fahamtaa ciidanka soomaaliya qaybtooda kaaraa inay ka mid yihiin ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed laakiin aaminsan afkaarta xaaji muuse suudi yalaxu ciidan u diyaarsan maaha inay qabiil la diriraan inay qabyaalad kiciyaan inay dad laayaan inay maleeshiya qabiil noqdaan inay noqdaan kuwa isbaaro dhigto kuwa sagaashameeya dibka kugu celin lahaa ciidankaas maaha waa ciidankii difaaca deegaanka waqooyiga muqdisho waayo haddii aan si kale u yihahdo waa ciidanka difaaca muqdisho waayo okay latest 24 saac wixii hore intay ila socoto way la socdaan haddase qaybta labaad waxaan rabaa inaan idiin bidhaambiyo waan ogaa halka inay tahay goobta keliya ee idaacadda xaaji muuse suudi waa idaacadda horta inaad iska baratiina fiican idaacaddan hadda iska baro marka laga soo tago idaacad soomaaliyeed wixii garowa ka dhaco wixii kismaayo ka dhaco wixii baydhabo ka dhaco way sheegtaa laakiin idaacadda stationkeeda sinka dheer kaaran ku yaalaaba marka sidaas darteed ayaad uga dheehan kartaa wararka ugu dambeeyey kaaran iyo cabdicasiis ka dhaco update-ka hadda idinsiiya marka waqti badanna ma hayo horta ciidankii tirada badnaa oo aad daawateen alxamdulillah haddaad daawateen warkeyga hore aan idinkugu sheegana uu dhaboobay oo dadkii dowladdan tirada yaraa ee taageersa warboos ciidan uma soo socdee warboos warkuu sheegaa waa been anigu nin weynaa ahay oo 30 jira ma u malaynaayo dad hortooda xalna waa idiin sheegay abeer waa idiin idinkugu celiyey haddaan war leef usoo galo ama qoraal kusoo qoro boggeyga kusoo qoro waa war dhab ah oo xaqiiqa oon ka fiirsado oo mas-uuliyaddiis aan qaadayo waayo waana aragteen hadda haddana mid kale idiin sheegaa ciidankii awada markay bandhigga galabta samaysteen oo la shaaheeyey oo la sheekeystay saldhigga degmada kaaraanay si toosa u tageen 4 gawaari oo tuuteysan oo ciidanka qaranka soomaaliya booliska anima dhahaya ciidan kale waa laakiin waa isla ciidanka qaranka deegaanka ah ayaa waxaa lagu yiri oda muuse ciidankiisa waa xaajiga ciidankiisa waxay ku dhaheen meeshaan isaga bax 24 saacadood 24 saac loo qabtay can you believe 40 daqiiqo xataa ma joogin waa baxeenno waxaana lagu yiri idinkoo maadsan qeyra dhinaciisa afka ma aadi kartiin abgaalka war ma qariyaan abgaalka dad war qariya maa waxay leen eebooyaal maan ma iska beri kartiine xarun ciidanaan ka dhigan rabnaa yaa ciidan ciidamada balcad ka yimidaa meela jiiftaan lee saldhig boolis hadda maaha boolis abgaalka hadday ku nacaan saas waay boolis waxaa la yidhaha meeshaan kama jiraane ma noo bani kartiina ri meeshaan qeyra dhinaciisa ama farmaajo dhinaciisa afka ma aadi kartiina li markaasay diyaar wallahi boorsadu waa xeerteen kuwa tahriib liibi lagwaayo lacagta laga daaya maarata oo lacagta liibiya ti lagu qabsaday magafe oo lacagta laga shubo orod isdayn markaasa yidhi ogownahay annaga asxaabti hore anaha dagaalka waa sii sheegnaa mina inta sii joogtay waa kusoo duuleena asxaabti hore camal anay dheen dagaalka uma qarin anaga wa cid ma gaadno asxaabta markay dagaal galaya wax ma gaadi jirin mut waa la sii sheegi jira dagaalka maalin hebel isniina inta kusoo soconaa dagaalka markuu xalaal yahane isniina kugu soo socdaa talaadaa kugu soo socdaa beriya kugu soo socdaa waay qof meeshaan saadiq john iyo maleeshiyada kheyra soo dirsada camal maa cabdiraxmaan cabdishakuura soo dhuumanayo musqulaha cabdiqeydida galaya dadka uru dama ahaa dowladda hadda cabdiexamber daan dib u laabta cabdiraxmaan cabdishakuur weerarka ku qaadeys haddii 24 saacadood tuhunka ay ka qabaan isku soo cadday ama waa kugu soo duurina raganimo laakiin dowlad uma dhuumeyso maxay tahaa abgaalka kulley waxay dhahen cawada ciidanka saldhiga joogay meeshaan ka baxala wax boolis loh meeshaan kama taliyo kow shuruuc ay samaysteenna waa jiraan oo lasoo rogay aniga afayeenkii ah idaacaddiina waa halkan waxaad kaga bogataa wararka ugu dambe muuse idaacad idiin sheegto male v o a ma sheegto b b c ma sheegto warkaa idiin sheega waxaa idii cadday meediyaha idhaqdhaqaaqa videoyada lasoo geliyo kuwaasaa marka aad ka dhabayso alla ilaahay warka xale oo booska sheegaya run bay ahayd muuse taliyaashiisa ciidanka dibu usoo ceshtay muuse wallaahi ma aamina intuu hal taleefon qabsaday ii imaaw ciidan hebel maataa ii imaw ma dhihin iyagaa sorry waxaa iga dhiga telefoonka muuse miga aaminaysiin hal kalen inaa bulshada u caddeeyo oo muhiimana waa rabay muuse intuu ciidan wacay ma dhihiin halay difaaco haddaad hiraab tihiin haddaad hawiye tihiin
هداد مدلوت تهين هداد أبجل تهين هداد وعبود تهين هداد داود تهين هداد يوسف دا إسحاق داود تهين ما ليه والله موسى احترام الله هايو أيا أفر تكون وحي عيدا أها هبوغو مدات مدلوتكي عوض أهوز جوغان وهبر قدير تليفونك وقب بحين إنا غذيرو كاما مغنين قربا هذا بان تشوقنا إنا عادة بان نغيق الساعة ديقوش نعادة حبت إنا عادة بان نغيق الساعة إيكو عيان هبر قدير وارون توت هبر قدير بلانك بحي ويسميان لكن مد دقال ما أها هبر قدير دقال هذا كوب بلانتان لما واي هبر قدير العقوة كوين كرتاب بلانتو كاغ بحايان رول عصوة قدرنا وكاغ بحايا واو غدير ما دار وكاغ بحايا لا غير غير ام لين باي انو دغالك بارتي اي كاغ بحايا وها كلو وررك غو دنبي كميد ا هورتو سلغي ولا فاروجيي سلغي دغمد كارن عاود عيدن بلي سومالييد ما جوغان اودو موسى و هو يري مني بوليس لو باي كويغا در بوليس او غيرنا سلغ ايغا تغايو برينا عيدن كي موسى سودي او در كودي بدشي او اسغا بدو ايت الله علي قمني واي موسى سودي اسغا بهاد الدولت عالي نقدي عبد العزيز يا كاران عوض موسى سودي هوس إمادان هدارة الوحاد درستا وفد ديليجيشن قف روفيانا قف وحصو اندي اندي وركي آمين سو اغو بوليس أساء ملتري أساء أساء عوض بندق سمستي لولوتوس ملتري سمستي وآية الله على كميني عوض موسى سودي ماكا عاسا بدلوت بحيان آية الله نكي إيران كتلناي كو صليقي والجوجي وحونو كو أمري تلياشي عيدان كماركي بحايين بابور بوليس او سن اسو دافاي حدا اركو داي حبدا وا بلاابني حبدا وا بلا فرماج و خسكو دايي ان ود حاجود او لا فور موسى سودي حالي و سو وعي ساكي ماركي لا قروعدي و سو وعي مانتا قدد و سو وعي سدح جيرو سو وعي يري سو نفرينا لوو سو ديوي ماركي اسكو سدح دمر موسى اي فرماج اسم فهمنا غلبت يري سو و سو وعي موسى او لي ارنتان ما غلا كان يو بليف افرحوين و جواب موسى سو مركز لا نكا ورا حوين بيد ابو كيمار بينا ما دام يريسو لو حقنايو دنكا فرماج بيكوس يريسو نين ريسبونسبيلتي قاري كرما نين ديغانكي سمتل ما انيغو ايغو عديا يريسو ولين اب قالو داوود موسى واني داوود ما حق كلا جعل يريسو اب قال كدين عيسى و هو كيا هانديكاب ما تقال هانديكاب ولي بقار وحي دان ما بليهي هويسو سو دمهسن اسغو تدو بلود مو سو بخي اسغو لخ بلود مو سو بخي نين أنت مسترنين واي وانين هدي لو ولالك هدي لا يحل يا ربتا هو يديس يا بيس نيكي تلين والدي لا يحل يا ربتا دي لا يريسو حلو دوننا وانا سببت الشعب كسومال أبقال كلية ما هاني هبد قدر إي أبقال إي مدلو دو سومال دم فيري حال إكسان برون سينا مركي قبل كبناد دقال حكا دعو مركي قبل كبناد دل قدلو مركي بجاج وحلقو سمي ويل الوطو تدكو محيو آدم وزيرك أمنك ما أها وزيرك أمنك مسؤولي دكوات قدوميها قبل كبنادر ما الحزبة نحوية وحكستو قبل ككرعو قدوميها قبل كبنادر أقول حساب تمام وزيرك أمنك وحلول حساب تمام أمنك الصومالي لم أيو مهمة قارة الله لكن نينك لا يريسو قبل كبنادر نبقى إله إن كل أرسل الله بكون وقفاتيني وح يريسو أو عين أو دفت كنا أو عين متغانا وحكا ما أها يريسو وحول لم بدي هاي نين حاسكيس اي طليسو او غرمد لوغو هدي دلمد اي كقلو عطو اما قلادات عافمات امادو نين كلا او درسك لوغو اي دايو شرحات كلا محايو يريسو وانين حاسكيس اي طليسو هدي عافمات در اي امادو درسك لوغو اي دايو اللي هبل محو حاسك هبل وحقو غبو اي وان نوع عاسا وليين معرتين قرحة دعا يريسو هايس عزيلو وان لوغا انو سنتلكو لهين اوود لهين احترام لهين مسؤوليات لهين وأني كموسى سودي مي أصوع على الحقول أدي فرماجنا وده هذا السيارة ربع أدي فرماجنا قرتينا قريا وأفرح وين اللي وجهه بقلب السماء عدا فرد أفرح وين اللي وجهه ما يفضل سيء بعد هذا موسى لغته ونقرنين بلى anyway واحد جرو سدوا كله أو ده كبين لقى مش شيء أو هم بالغ شيء أو أنا جوه جزء زيادة وان مند وان كود درع يمان حوار الله يرجم رصده oo dhaqanka deegaankaasna masuuliyad weyn iyo ixtiraam weyn looga hayo ayaa cawada Muuse soo booqday nimankii xawaad u xineen waa ognahay in lagu soo gardarooday waan ognahay in lagu soo xadgudbay waan ognahay in filada ku tashaneeso anaga garabkaadana I don't know inta garabkooda la ikaan kara xawaadle I don't know inta murusada sidoo kale waa yimid anagu waxay dhayn qeyre kursiga wuxuu ugu fadhiyaa adiga iyo aniga مسؤوليه هويه وغيره وتا هدي غيره ريسبونسبيلتي واحد دباتان ما دو قاد واي مرصده ما قادايو
muuse oo garabkaadaan nahay murusade in dhaliisha aad ka yareysaan ayaan hadda waxaan usoo galay leefka number one in murusade iyo keyre ee laba qof kaliihiin aad ogaataan duluud ama hiraabow murusade maadaama cawada ay odagii la casheeyeen ee kaaraan imaadeen odayaal dhaqamoodkoodii culimmadoodii iyagoo saddex baabuuro qooqana wato hal cabdibilo wato ilaalinayo murusada inay muuse oo ixtiraam weyn aan kuu haynaa ficil kastoo meeshaan ka dhacana beriyaan ka nahay keyrena nama matalo keyre hortiis murusada waa jiray gadaashiis waa jiri doonaa haddana waa jirnaa mowqifkan daynayle ilaa ceelbuur ilaa jacri iyo bargaan ilaa galhareeriya iswataa muuse ama nin hiraaba ama nin habiyo lagu duulayna ra-iisul wasaaraan nahay uga baaqan mayno fariinta koowaad taas waaye murusada waa soo diray labo xawaadla waa yimaadeen duhurkii maanta ah iyaga kulli casirliiq iskuma soo gaarin xawaadlana waa u muujiyeen taageerada ninkaas habargidil waa u muujiyeen sheekaan iyo dudubla hore ugu muujiyeen abgaal waaba kuwa inaan dhimanno aan diyaar u nahay taagan waayo muusena wuxuu taagan 70 sano jiraa waaba daahoo dhaa aniga adduun waaba ku daahay haddase wallaahi billaahi tallaahi wuxuu taaganya muuse suuda dardaarankiisa ugu dambeeyey aniga waxaan noqon doonaa geerideeda waxay noqon doontaa mid difaacda dadka iga dambeeya ee deegaankayga haddiiba geerideeda intifaac uu ka dambeeyo dha I'm ready to die haddiiba geerideeda intifaac iyo xorriyad lagu helaayo waa u dhimanaa u dhahay awalba hal lugaa ku taaganaa u dhahay muuse askarti uu qudbadeynayana maanta muxuu ku yiri mataqaana ma noqon doonidha hogaamiye oo gadaal ka fariista oo taleefoonka la socda ciidag intay marayaan luqaba la jiiray wax buu dhan may marayaan ma jiiraday ka baxeen maanaqon wuxuu ciidanka hortooda saddex magac ilaahay ugu dhaartay inuu noqon doono qofka ugu horreeya ee xabadda qaata ee la dagaalama muuse ma aha nin ciyaal suuq ah nin tuug ah nin inuu dhinta khadaro ku raba ma aha kulley guri xaaraan hadduu yahay kulley muuse waa dhimanaya asoo 70 jir ma dhihleen dowlad baa u sharciyeysay inta dugaaga ah ee aan ogeyn dadku waa ogyihiin dugaaga ma ogaa dowlad baa u sharciyeysay cabdulaahi yuusuf oo intaasoo hub uu kaga bedeshay ayaa dhulka u sharciyeeyey hantibaa ninka laga qabaa oo hubciis hubka mee cabdulaahi uu farta ka saaray ninkan farmaajo iyo cabdulaahina kale ma jecleene cabdulaahi waa ninka intuu hub u dhiib u dagaalama muuse waaye oo wasiirna uu ahaa farmaa ninkan daarood naceeb ma yaqaan hadduu daarood naceeb yaqaan abgaal feeri waxaan rabaa dadka aaminsan mareexaan naceeb yahay ama daarood horta soomaaliya maanta way ka tagtay xilli la dhaho daarood iyo hawiya isneceb wixii isku dan ah ayaa isku dan ah waxaan isku dan ahayna isneceb waa inaad fahamtaan daarood iyo hawiye filimkaas waa laga tegey anigu maanta saaxiibaday ugu badan waa daarood oo hawiye aan ka jeclaa qaar danteen isagana uma muuqato ana war qabiilku waa laga tegey dadkan ku orkacsadaa gooni ah haddaad isdifaacaysa qabiil ma tihid muuse ama abgaal waa nimanka cabdulaahi yuusuf xamar ku hayay oo u dagaalamay oo uu jiisoobay oo dadkii wada diidan oo madaafiic habeenka ku guraayo cabdulaahi abgaal soo difaaca abgaalku ma daaroodayn cabyin habargidir laguma tusi karin xawaada laguma tusi karin murusadaha aadna u jeedid oo nabad iyo nolol ku hayo boqol madfacee daani laga soo ridaaya cabdulaahi yuusuf waqtigiisa ma xasuusataa idinka boqol madfacee soo ridaaya cabdulaahi yuusuf ma harsan jirin ma hoyan jirin cimri degdeg ayaa ku riday abgaal waa dadka u dagaalamay cabdulaahi yuusuf haye ilaa ee cali maxamed geedi nuur cadde isku baxaan iyaga isdagaalaan maahane shacabka abgaal cabdulaahi yuusuf iyo nimankii majeerteen ee ciidamada ugu badnaa marka koofi guduudii sharaf iyo qiimey kaga tageen abgaal dhexdiisa maanta marka miga dhaa dhicin kartaa mareexaankay abgaal libsanayaan maxay cabdulaahi yuusuf ku haysteen marka cabdulaahi yuusuf caanu ahaa miya kanna waa barax abgaalka ma yaqaanaan daarood naceeb iyo habargidir naceeb iyo qabiil naceeb iyagaaba imtixaan isugu filan oo iska kala harsan laakiin markay qadiyad imaado mareykan ha ahaado iyo ruush iyo jina waa la iska celinaa ama qabiil u fasira ama qarandumis u fasira adeeg kuu taallaa muuse gurigiisa dowlad baa u sharciyeysay haddaad tiraa dowladdii cabdulaahi yuusufna ma jirto oo tii sheekh shariifo imaado oo ka fiirso ka jeegaraysana ma jirto tii xasan sheekhna ma jirto cawada midda farmaajo haysata waa okay waxaan rabaa marka dhinaca filada dhinaca muuse suudi waa inii sheegay ciidankiisa diyaar weyn waxaan rabaa aun in ka ilaabay oo aan jeclaan lahaa arrinta ugu muhiimsan number one dhaqdhaqaaqa military cawada ee filada wuu sarreeyaa si fiican inaad ii fahamtiin isku daya dadka idaawanaayo idinkaa muuse suudi maanta bawer u ah idinkaa ciidankii inay isku xirmaan kii balcad jooga kii masagabaad jooga kii kaaraan jooga inay isku xirmaan oo maanta quwaddaas iyo bandhiggaas la muujiyo filada ay naxaan waa wax annaga iyo adinka aad ka shaqayseen
هدان أنا جا هذا اللي هن أو إذا كان هذا المقال كاس قابل لهن أو شرجر لهن إذا نما جار لهن إذا نما قانا نيجي نكست هو يس دو جرسي إيه دريز يأوجيس أود الجوش جا وشعب كعواي وقال يركع عليه هالقف معه بقرة والبقف كل جيس يا وهم ترى سنتين كو وحيد الشيء جا عودا كو ذهبين نمو الله ذهبين نمو أي قرشين ويا سيد سردون كي وكور هلاي إن موسى الله ويرى أو ما أنت قشقشات جاري كل لقاطين أحمد داعي أو أي أفهمين هدي موسى الله ويرى إن نمبر ون نك سو جرمنا أي وكاسي هاي قال قشقشات إن كستوح وين أيسن أهين لكن تصالي رأيه هدي قشقشات جرت كارنا الأدي لا يعني زدول مجرين كارنا الأدي لا أوكي موسى أرت أنت أن ثلاثة إنسين كو موسى وحو سيدا إن اللي كجد واجي إلهي إسكو هذا لو أنا قد جاي أمني جن إذا حانت اللي جوينا يروح اللي جو صعدنا ما هيدا هذي ربع هيدا داري أمني بجرا واحد أم نمبر أفر هل ضركم رأي جدكم أفرين جدكم دتك مولها إيو مساكين تو كهرية هاي موسى سود الوافه من غشكا وحنا واحد أرت كو واحد كوكو بشارينا ورك وبيلاو يا واحد كوكو بشارينا ورك وتربريهم waxay ku bishaareena ciidan amni la dhaho oo amni sugaayo wax baaraay kaaran ma tagi kari hadda ay ku bishaareena waana go'aan haaji go soo jeedii hadii kaaran amnigeeda la sugaayo gurgur loo baara waa hore la baarla wareegtada guriga score ala baarla haddana ma dhaceyso ama danab keenso ama iraan keenso never ma dhaceystaas go labo dadka hadii daawanaya ayaan rabaa hal fariin inaad la wadaagtaan saaxiibadii kale oo maxay taa fariintaas awada nimanku waxay qorsheynayaan inay muusa weeraraan oo muusa maxaa loo weeraraa gurigaada ayaan qadar ka iibsanaa waay horta ma la socotiin meesha guri loo wado qadar ayaa guri abgaal ayaa qadar ka iibsanaa in abgaal xamar ka kicinaa ayaa qadar guri dejinaa taas qof qaadanaysa ilaahay kuunta mala abgaal ani dooxa mal nin qadar ka kacmal la abgaal keena mal yeelaa ma yeelaa ilaahayo horta guriga waxaa loo wadaa abgaal inaa faanti isku daya qadar kambani qadar iyo dowladda qadar inay soo degto xeeb xeebteena waana ceeb dad ajaanib xeebta lama dejiyo sidoodaba gudaha la geliya xeeb cadowgaada xeebta lama dejiyo wadaniga inaa xeebta ku raaxaysta la rabaa waa meesha maraakiibsha imaan karto waa meesha sawiran sirdoon laga qaadan karo xeebtaas waxaa la dejin rabaa iyo gurigaas qadar abgaalna inta laga guuriyo qadar la dejimaa taas waa kow aan u soo laabtay dhinaca muhiimadda hadalkayga nimankii kulley villa soomaaliya fahad qorshaha ninka fahad la u wato cawada ugu dambeen in la weeraro waay وإن إذا ك دقمة كاران يا عبد العزيز عاد كور جلسان أما التليفون عاد كوعدان أنا بقول لي واو ذا وعد عادين كنا أنت تقارن أو وعدان أما مقال كان أشر جلسان وما سنجر كود ردان حد يعوض في الصومالي وير غادي ويسو واحد بقى وير مجرو إذا كنوا وإن قريه سكديان إن الشعب كود راح جلاد بركة إما ذا اللي لا تدر ما إن دوفيس يكوكيور يجيب جبس الوجوه معه حد يعوض xaqta ugu dambeysa inay cawada meeshaas galaan waay sanca ayay kasoo gali rabaan iyo beexaani kor labadaas meel ciidankuna way ka tashteen haddana ka tashta dhinaca suuqa xoolaha iyo waxar cadda korne waa taqaanaan xaliima hayte ama isbitaalka keesanay dhinac ciidana rag baa ku diyaarsan oo balcad ka yimid ooba iska degaba qaarka kalena saldhigga booliiska maanta laga buriyey ayay joogaan marka adigooba qadiyad qabiil kasoo tagba adigoo xaq ku diriraayna weliga dagaalan adoo niyadaada kaaga jiro dowlad Soomaaliya jijibina dagaalan adoo dimuqraadiyadda iskaga dheel iyo dalkan jijibi iyo 90kii loo laabana iyo adoo ku dirireen oo xaq u dir ah dagaalan hana yeelin Muuse Suud gurigiisa inta laga bixiyaa niman qadar af carabi ku hadlaya soo dijinaa aadarbiga iyo marxaba binkuma darbi lagu soo qoraa eba oo ku soo dhawo meel ku qorantahay ah marhaba bikum lagu soo qora waadiinay waxa kala soo haray banaan baha maanta sameeyseen bandhigina quwadiina dadeed iyo midina ciidan waa muujiseen ha u jawaabinaha kuwa ku qarwo oo Muuse waa dhinta iyo Xasan gabar aan la yaabo oo nabad iyo nolol kulayna marxaanta qiyaasa Suleyga Cabdullaah Cabdinaas soo raamay jisoo gudubtaa waxa kula Xasan Sheekh maskaxdu beelay erbada lagu dilay dadka markuu qabiilkii cadiifada ka badat maartay ee dhintaan iyadoo dhoocil ah ay saas u hadloosaa iyadoo gabar dhoocil ah ay leedahay xasan sheekh erbada maskaxda lagu dilay heerkaasi joogtaahay hooyada iyo abeed ka waran iyo walaalahay facebook isbaan nabad inuu la soo qoran meeshan cadiifada qabiilka ka soo socoto laakiin anigu hadda nin ilaahay ka cabsanaaya ahay nin dad waaweyn oo aqyaar oo iga ani waxaan aaminsan dadka i daawana dad iga cilmi badan ku jiro kuwa iga aqoon badan ku jiro kuwa iga garaad badan ku jiro marraba hadal maalaaya yacni oo da'deeda ka yar inaan ku hadlo ma rabo hadal bulshada iga sii fogeyn karana inaan ku hadlo ma rabo
عيب واي قفك هداك سياسيتي سنعبتها هبلايوي اما وبدين هبلايد هو اكزامبل و وعلامات ان دتك سداس لا امسن وبدي هبل ادنت هبل دمشيديس رغنيمو ويا نولشي سن رغنيمو ويا نول يغيري ولا يقانا عيب ما هي واو مسكحه صح قفك سياسيتي دليل قفك عايم حنونك نو عاصمو ديكو هيا موس حسن شيخ وهي هذا مرو يا حسن شيخ غوري او كاران كلهانا خوبا اكو جرو شباب مش حاليا قاعد لا برك دي قال واحد قرعيه وسكرات النوع او خوما اي ابد لا داودو واي حالدا اودا ميشا سي مريسا انت ان رب ام اني كعد سنه لعيت هاي نيمان كان دولاني اودا سو ودان هدي دولان كاس اودا كو غول دريستان مرده مسوم دولايان برين وا دماتي وخا ربا ان اني كو سيادي ارغتديده سياسادهد ورقد وا دحدي او وريغتدي مسودي او غوريس لوو ادلا وا دحدي nimankeena duulan soo ma socdaano waxay dhin abgaal hadii xabad lagu bilaabo afarta koone ka dhace afarta koone ka dhace oo muusan casuumada odaga farmaajaha u soo diray wuxuu leeyahay ii ima oo muusan u taageeyay aniga haddu farmaaji casuumaayo gadaha tago ha isoo casuuman nin raga gurigiisa lagu ma casuumo dhahay raga nimo odaga waxa ku jecelay odagan hadal xibintiisa waa goosana waa nin raga oo loo dhiman karo hadii ku duulan hata ana xamar tagay oo difaacay muusan nin nafta xamar loo dhaafsin karo waa anyway dan yarad ee daawan haysa ee ujeedka iyo hadafka ila qaba ee ah in qof Soomaaliya ama abgaal ah noqdo ama majartan ah noqdo ama reexan ah noqdo ama habargeer noqdo lugu had gudbin oo darajadiisa la ilaaliyo waa in hadda aad ciidanka dhufisada ku jiro waliba dadka ay qoseysan la hadlaya in aad ku wargelisiin cawada inay tahay marxaladda meesha ugu adag inay tahay rabaan inay ku duulan masuusuud oo asna u diyaarsada ciidan muqaalkan waa inaad la wadaagtid qof walba oo u quseeyo haddu adigu ku quseeyo waana maasanta halkana baraanbar waa warqadina waa dhacday waxna soo ma wadaan beri ka dibna xarada ciidanka meesha ka joogey 20 milyan qaada waa diiday muuse suud lacag kasta waa loo sheeg waa diiday muuse nin banaanka yara waayo waa gadaashiisna haddu ilaahay na gaarsiiyay nin noocaas inaa helna waa beel oo yariis oo matala ma lihin inkaar qaba ايغو داليني دنتا درا ايغو داليني دنتا درا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته sida balanka ohayo dhe koramka automatic waa iska buuxsama asaga ma u baahnaano codkiiga dadkii mararka qaar uu dhib ku yahay inay maqlaan hadda caawada waxaan filayaa in ay si hagaagsan u maqli doonaan haduu ay bisaabmo kama saaso yiri mise wadaad ka tuug ah war kama saasa mise wadaad ka tuug ah awada labo ilaa shan qof oo aan fursad siin doona marka barnaamijkeena ka hadalno colaadda bahsan ee xamar ka jirta ilaahay umada Soomaaliyeed ee tacbaanka ay casharada fiican ka haysa dagaaladii sokeeye ilaahay ka najee ايغو داليني دنتا درا ايغو داليني دنتا درا ايغو داليني دنتا سلوت سلانت دجي الى سلانه انسارني يعني انت الدجي الى سلانت الدجي الى سلانت الدجي الى ارتو وين سلامه دمانتين وانا دنتين كرم كو وان منو كو بخصمي انت وهي كدنبيه دي وانا معنا كشكيسن امرك انت وهي كدنبيه وانا معنا كشكيسن وانا معنا كو هذا tihiin xisado ayaa isdaba yaacaya magaalada Muqdisho oo maalinba maalinta dambeysa xaaladu faray ka baxaysa waxaan aad ugu mahadcelinayaa horta marka hore
saaxiibada qaaliga ah ee barnaamijkan awooddiisa gaarsiiya kumanaan ilaa iyo 100,000 saaxiibada halgankan ila wada ee barnaamijyadan ka qayb qaata fikradahooda qoraal uga dhiibta sheergareeya ama aragtina la wadaaga kuwaas ayaa ah awoodda koowaad marka lagu leeyahay bulshada number one ah qof number one ma noqon karo anigu waa iska hadli karaan mooye haddaadan haysan garbo ku qaada oo ku jiida oo kugu aragti ah oo aad isla socotaan you are nothing without them nothing miyay qof keligiis au aaminsan inuu socon karo dadka la-aantood wax badanaa qasmaayo anyway wararkii ugu dambeeyey habeen walba newskan wuxuu noqon doonaa update saacadahan ama hadahan oo kale waxaana kaga falanqoon doonaa magaaladii muqdisho oo aan ku dhalannay oo aan ka dhalannay oo aan ka nimid oon kusoo kornay oo wax kusoo barannay ayaa lagu tacadinaa annaga cid ka dhegaysan mayno dadka deegaanka haddaan nahay magaalada muqdisho ayaa saasa iyo saan lagu sameynaa qof laga dhegaysaaya ma jirto wararka ugu dambeeya hadda waxay leeyihiin oo idinkugu bishaaraynayaa oon idiin sheegayaa horta ciidanka oo muuse garbihiisa soo buuxiyo oo aad daawateen caawa horta waa ciidan mudulood oo garab ka haysto walaalaha hiraab iyo hawiye oo aan aaminsaneyn horta ciidanka kaaraan ugagagagaga maga gaas leh xoog gaas leh ayaan rabaa horta inaan idiin sharaxo waxay yihiin waa run waa beel laakiin ma aha ciidan u diyaarsan inay dowlad dumiyaan ma ahan ciidan u diyaarsan inay qabqablad soomaaliyeed saacaddan kadib 30 sano kadib dagaalo la galo ma ahan ciidan u diyaarsan in nidaamkii dimuqraadiyadda meesha ka baxda ma aha waa ciidan aaminsan qofka waxba ma aam shabaabku soo wax ma aaminsano shabaabku nabad way kaa jecel yihiin cadaalad way kaa jecel yihin laakiin aragtidooda ayaan ku didannahay iyagana nagu didan yihiin aragti ciidankan kaaraan iyo cabdicasiis isku xiray waa ciidan aaminsan in xaajigoodii lasoo dulmiyey xaaji muuse soodi oo ah nin halyeeyay sidaan idii sheegay oo aada loo qadariyo dowladdii cabdulaahi yuusuf tii sheekh shariif tii xasan sheekh tan hadda joogto nin salaanta loo saara waa muuse suudi maaha nin la dhaho gurigaada beri kugu soo socdaa iyo nin saqajaanimadaas loola taga muuse suudi maaha haddase waa ogaadeen dowladda farmaajo way ogaatay marka waxaan rabaa inaan horta dadka aflagaadeena ee ciidanka ee lesa saacaddan aysan macquul ahayn in ciidan calanka soomaaliya inay wateenna waa aragteen calanka soomaaliya inay wataanna waa aragteen soomaa weli soomaalinimadaa ka go-an dowladnimadaa ka go-an dayac dowladeed ma rabaan dadkood saacaddan cisbitaal loola ordayo hooyo umuli weysay qabiil iyo qurun iyo saacaddan dunida in noo soo gurmato wallaahi billaahi tallaahi ciidan u diyaarsan ma aha waa inaad fahamtaa ciidanka soomaaliya qaybtooda kaaraa inay ka mid yihiin ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed laakiin aaminsan afkaarta xaaji muuse suudi yalaxow ciidan u diyaarsan maaha inay qabiil la diriraan inay qabyaalad kiciyaan inay dad laayaan inay maleeshiya qabiil noqdaan inay noqdaan kuwa isbaaro dhigto kuwa sagaashameeya dibka kugu celin lahaa ciidankaas maaha waa ciidankii difaaca deegaanka waqooyiga muqdisho waaye haddii aan si kale u yihahdo waa ciidanka difaaca muqdisho waaye okay latest 24 saac wixii hore intay ila socoto way la socdaan haddase qaybta labaad waxaan rabaa inaan idiin bidhaambiyo waan ogaa halka inay tahay goobta keliya ee idaacadda xaaji muuse suudi waa idaacadda horta inaad iska baratiina fiican idaacaddan hadda iska baro marka laga soo tago idaacad soomaaliyeed wixii garowa ka dhaco wixii kismaayo ka dhaco wixii baydhabo ka dhaco way sheegtaa laakiin idaacadda stationkeeda sinka dheer kaaraan ku yaalaaba marka sidaas darteed ayaad uga dheehan kartaa wararka ugu dambeeyey kaaraan iyo cabdicasiis ka dhaco updatka hadda aydin siiya marka waqti badanna ma hayo horta ciidankii tirada badnaa oo aad daawateen waa alxamdulillah haddaad daawateen warkeyga hore aan idinkugu sheegana uu dhaboobay oo dadkii dowladdan tirada yaraa ee taageersa warboos ciidan uma soo socdee warboos warkuu sheegaa waa been anigu nin weynaa ahay oo 30 jira ma u malaynaayo dad hortooda xalna waa idiin sheegay abeer waa idinkugu celiyey haddaan war leef usoo galo ama qoraal kusoo qoro boggeyga kusoo qoro waa war dhab ah oo xaqiiqa oon ka fiirsado oo mas-uuliyaddiis aan qaadayo waaye waana aragteen hadda haddana mid kale idiin sheegaa ciidankii awada markay bandhigga galabta samaysteen oo la shaaheeyey oo la sheekeystay saldhigga degmada kaaraanay si toosa u tageen 4 gawaari oo tuuteysan oo ciidanka qaranka soomaaliya booliska ani ma dhahayo ciidan kale waa laakiin waa isla ciidanka qaranka deegaanka ah
ayaa waxaa lagu yiri odamuuse ciidankiisa waxa jiga ciidankiisa waxay ku dhaheen meeshaan isaga bax 24 saacadood kuwii 24 saacadood loo qabtay can you believe 40 daqiiqo xataa ma joogin waa baxeenno waxaana lagu yiri idinkoo maadsan qeyra dhinaciisa afka ma aadi kartiin abgaalka war maqriyaan abgaalka dad war qariya ma waxay leen eebooyaal maan ma iska badi kartiin xarun ciidanaan ka dhigan rabnaa yaa ciidan ciidamada balcadkii midaa meel la jiiftaan le salig boolis hadda maahan boolis abgaal haddii ku nacaasaas waay boolis waxa la yiraa meeshaan kama jiraane ma noo bani kartiin arri meeshaan qeyra dhinaciisa ama farmaajo dhinaciisa afka ma aadi kartiin ali markaasay diyaar wallahi boorsadu waa xeerteen kuwa tahriib liibi lagu waayo lacagta laga daayo maarata oo lacagta liibiya inta lagu qabsaday magafi oo lacagta laga shubo orod isdayn markaasay ogownahay annaga asxaabti hore annaha dagaalka waa sii sheegnaa mina inta sii joogtay waa kusoo duuleyna asxaabti hore camal annay dheen dagaalka uma qarin annaga wax cid ma gaadno asxaabti marka dagaal galaya wax ma gaadi jirin waa la sii sheegi jiray dagaalka maalin hebel isniina kusoo soconaa dagaalka markuu xalaal yahayna isniina kugusoo socdaa talaadaa kugusoo socdaa beriya kugusoo socdaa waay qof meeshan saadiq john iyo maleeshiyada kheyra soo dirsada camal maa cabdiramaan cabdishukuur soo dhuumanayo musqulaha cabdiqaydida galaya dadka urur dama ahaa dowladda hadda cabdiexaamber hadaan dib u laabta cabdiraxmaan cabdishukuur weerarka ku qaadays hadday 24 saacadood tuhunka ay ka qabaan isku soo caday ama waa kugu soo duulina raganimo laakiin dowlad dhuma dhuumeyso xitaa abgaalka kulley waxay dhahen cawada ciidanka saldhiga joogay meeshaan ka baxala wax boolis loh meeshaan kama taliyo kow shuruuc ay samaysteenna waa jiraan oo lasoo rogay aniga afayeenkii ah idaacaddiina waa ay halkan waxaad kaga bogataa wararka ugu dambe muuse idaacad idiin sheegto male v o a ma sheegto b b c ma sheegto warkaa idiin sheega waxaa idii cadday meediyaha idhaqdhaqaaqa videoyada lasoo geliyo kuwaasaa marka aad ka dhabayso alla ilaahay warka xale oo booska sheegaya run bay ahayd muuse taliyaashiisa ciidanka dib uu usoo ceshtay muuse wallaahi ma aamina intuu hal taleefon qabsaday ii imaaw ciidan hebel maataa ii imaaw ma dhihin iyagaa sorry waxaa iga dhigay telefoonka muuse miiga aaminaysiin hal kalena inaa bulshada u caddeeyo oo muhiimana waa rabay muuse intuu ciidan wacay ma dhihiin halay difaaco haddaad hiraab tihiin haddaad hawiye tihiin haddaad mudulood tihiin haddaad abgaal tihiin haddaad wacbuudhan tihiin haddaad daa-uud tihiin haddaad yuusuf isaaq daa-uud tihiin ma dhihin wallaahi muuse ixtiraam loo haayo ayaa afarta koona wixii ciidan ahaa haba ugu madaatay mudulloodkii cawada u hoos joogaan oo habar gidir telefoonka uga baxeen in adeerow kama maqnin garbahaada baan joognaa dhinacaada baa naga eegasaa hadday qush dhacda xabadda dhinacaada baa naga eegasaa ay ku hayaan habar gidirna waa runtood habar gidir ballanka baxay way sameeyaan laakiin mid dagaal ma aha habar gidir dagaal haddaa ku ballantaan lama waayo habar gidir lacag waa ka weyn kartaa ballanta waa kaaga baxayaan dhul cusub waa kada rabnaa waa kaaga baxaya waa wada qadiyarabnaa dalada waa kaaga baxaya laakiin habar gidir u malayn maayo inuu dagaalka maaragtay ee kaaga baxayaan waxaa kaloo wararka ugu dambeeyey kamid ah horta saldhigii waa la faaruujiyey saldhigga degmada kaaraan cawada ciidan baley soomaaliyeed ma joogaan oda muuse wuxuu yidhi minii boolis loo baaya kuweygaa dhar boolis u gelina saldhig ayagaa tagaayo berina ciidankii muuse suudi oo dharkooda bedeshay oo isagaaba ayatullah cali khumeini waay muuse suudi isagaaba hadda dowlad caadi noqday cabdicasiis iyo kaaraan cawada muuse suudi hoos imaadaan haddaana tid waxaa dirsataa wafdi delegation qof rufiyaan ah qof wax soo indhay indheeyo warkayga aamin soo ogow boolis asaa ah military asaa ah asaa cawada bandhig samaystay dhoolatus military u samaystay waa ayatullahi cali khumeini cawada muuse suudi magacaasa mudulood u bixiyeen ayatullah ninkii iiraan ka talinaya kow saldhigii waa la joojiyey wuxuuna ku amray taliyaasha ciidanka markay baxayeen baabuur boolisa oo sanca soo dhaafaya haddaa arkuu dhahay xabadda waa bilaabane xabadda waa bila farmaajo wuxuu isku dayey in wadaxaajood uu la furo muuse suudi xalay wuu soo wacay saakay markii la quraacday wuu soo wacay maanta qadada wuu soo wacay saddex jeeroo soo wacay yariisoona fariina loogu soo dhiibay markii saddexda marna muuse iyo farmaajo isma fahminaha galabta yariiso wuxuu soo wacay muuse uu leeyahy arrintan ma galaa can you believe afraxaweyn ugu jawaabay muuse isagoo markaa isle ninkaa waa raxaweyn bee dhabo ka imaaday micnaha maadaama yariiso lagu xaglinayo dhanka farmaajo because yariisu nin responsibility qaadi kara maaha nin deegaankiisa matala maaha anigoo igu cidyaha yariiso waa nin abgaalo daa-uud ah muusena waa nin daa-uud maxaa ku kala jeclaha yariiso abgaalka dhinaciisa wuxuu ka yahay handicap ma taqaana handicap weliba qaar waxay dhahaan ma bilihii hooyadiisu soo dhamaysan isagoo todoba bilood ma soo baxay isagoo lix bilood ma soo baxay nin aan dhammaystirnayn waaye waa nin haddii loo walaalkaa dilaa iyo xil yaa rabtaa
hooyadiis iyo aabihiis ninkay dhaleen waa la dilaa iyo xil yar tadi la yiri suxulo doona waana sababta shacabka soomaali abgaal keliya maahane habad gidir iyo abgaal iyo mudulood dho soomaali dhan fiiri hal example aan ku siinaa markii gobolka banaadir qarax ka dhaco markii gobolka banaadir dad lagu dilo markii bajaaj wax lagu sameeyo wiilal wato dadku maxay u aadaan wasiirka amniga ma aha wasiirka amniga mas-uuliyadda koowaad guddoomiyaha gobolka banaadir ma malxiis baa muxuu yahay wax kasta oo gobolka ka dhaco guddoomiyaha gobolka banaadir lagu xisaabtamaa wasiirka amniga waxaa lagula xisaabtamaa amniga soomaaliya dhan ayuu muhiimad gaara u leedahay laakiin ninka la yiriisow gobolka banaadir ninba ilaah in ku dhaarsa 2000 qof atiini waxa yiriisow a u cayno oo dadka dhan wada cayaan ma taqaana wax kale ma aha yiriisow wuxuu la mid yahay nin xaaskiisa ay dhaleyso oo gurmad lagu haddii dhalmada ay ka qalloocato ama qaladaad caafimaad imaado nin kale oo deriska lagu eedaayo waay sharaxaad kale uma hayo yariisow waa nin xaaskiisa ay dhaleyso haddii caafimaad daro ay imaado deriska lagu eedaayo leeyahy hebel muxuu xaaska hebel wax uga qaban waay waa nin noocaasa weligeen ma aragtay qaraxa dhaca yariisow hays casilo waa la ogyahay inuusan tala ku lahayn awood lahayn ixtiraam lahayn mas-uuliyad lahayn waa ninka muuse suudi miy oo sawaca wuxuu ku leeyay adigii farmaajo inaa wadahadalsiyaan rabaa adigii farmaajo inaa gartiina oryaa waa afraxaweynaa lagu jawaabo galab samecadda fureed afraxaweynaa lagu jawaabo may fadaasay macad odag muuse luuqad uuna garanayn male anyway waxaa jiro sidoo kale oo dadka been lagama sheego oo run baa laga sheegaa oo aniga wixii soo siyaada 1 minute waa idinku daraa niman xawaadlo ah iyo rag murusado ah oo dhaqanka deegaankaasna mas-uuliyad weyn iyo ixtiraam weyn looga haayo ayaa cawada muuse soo booqday nimankii xawaad waxay nayeen waa ognahay in lagugu soo gardarooday waan ognahay in lagugu soo xadgudbay waan ognahay in filada kuu tashanayso annaga garabkaadanaha I don't know inta garabkooda la ekaan kara xawaadle I don't know inta murusada sidoo kale waa yimid anigu waxay dhaheen qeere kursiga wuxuu ugu fadhiyaa adiga iyo aniga mas-uuliyadda hawiyuu qeyre wataa haddii qeyre responsibilityga wax dhibaatadan imaado uu qaadi waayo murusada ma qaadaayo muuse oo garab kaadaanahay murusada in dhaliisha aad ka yareysaan ayaan hadda waxaan usoo gala leefka number 1 in murusada iyo qeyre ay laba qof kaliyihiin aa ogaataan mudulood ama hiraabow murusada maadaama cawada ay odagii la casheeyeen ee kaaraan imaadeen odeel dhaqamoodkoodii culimadoodii iyagoo 3 baabuuroo qooqana wato hal cabdibilo wato ilaalinaayo murusada ee dhehen muuse ixtiraam weynaan kuu haynaa ficil kastoo meeshaan ka dhacana beriyaan ka nahay qeyrena nama matalo qeyre hortiis murusada waa jiray gadaashiis waa jiri doonaa haddana waa jirnaa mowqifkan daynayle ilaa ceelbuur ilaa jacar iyo bargaal ilaa galhareeriya iswataa muuse ama nin hiraaba ama nin habiyo lagu duulayne ra-iisul wasaaraan nahay uga baaqan mayno fariinta koowaad taas waaye murusada waa soo diray 2 xawaadla waa yimaadeen duhurkii maanta ah iyaga kulli casriliiq iskuma soo gaarin xawaadlana waa u muujiyeen taageerada ninkaas habargidib waa u muujiyeen sheekaan iyo dudubla hore ugu muujiyeen abgaal waaba kuwa inaan dhimanno aan diyaar u nahay taagan waayo muusena wuxuu taagan 70 sana jiraa waaba daaho dhaaniga adduun waaba ku daahay haddase wallaahi billaahi tallaahi wuxuu taagaya muuse suuda dardaarankiisa ugu dambeeyey aniga waxaan noqon doonaa geerideeda waxay noqon doontaa mid difaacda dadka iga dambeeya ee deegaankayga haddiiba geerideeda intifaac uu ka dambeeyo dha I'm ready to die haddiiba geerideeda intifaac iyo xorriyad lagu helaayo waa u dhimanaa u dhahay awalba hal lagaa ku taagnaa u dhahay muuse askarti uu qudbadeynayana maanta muxuu ku yiri mataqaana ma noqon dooni dha hogaamiye oo gadaal ka fariista oo telefoon kala socda ciidanka intay marayaan luqhebel jiir wax buu dhan may marayaan ma jiiraday ka baxeen maanaqon wuxuu ciidanka hortooda 3 magac ilaahay ugu dhaartay in uu noqon doono qofka ugu horeeya ee xabadda qaata ee la dagaalama muuse ma aha nin ciyaal suuq ah nin tuug ah nin inuu dhinta khadaro ku raba ma aha kuley kuguri xaaraan hadduu yahay kuley muuse waa dhimanaa asoo 70 jir ma dhihleen dowlad baa u sharciyeysay inta dugaaga ah ee aan ogeyn dadku waa ogyihiin dugaaga ma ogaa dowlad baa u sharciyeysay cabdullaahi yuusuf oo intaasoo hub uu kaga bedeshay ayaa dhulka u sharciyeeyey hanti baa ninka laga qabaa oo hubxiis hubka mee cabdullaahi uu farta ka saaray ninkan farmaajo iyo cabdullaahina kalama jecleene cabdullaahi waa ninka intuu hub u dhiib u dagaalama muuse waaye oo wasiirna uu ahaa ninkan daarood naceeb ma yaqaan hadduu daarood naceeb yaqaan abgaal fiiri waxaan rabaa dadka aaminsan mareexaan lacebiya ama daaro
horta soomaaliya maanta way ka tagtay xilli la dhaho daarood iyo hawiya isneeb wixii isku dana ayaa isku dan ah waxaa isku dan ahayna isneeb waa inaad fahamtaan daarood iyo hawi filimkaas waa laga tegey anigu maanta saaxiibaday ugu badan waa daarood oo hawiya aan ka jeclaa qaar danteen isagana uma muuqato ana war qabiilku waa laga tegey dadkan ku orkacsadaa gooni ah haddaad isdifaacaysa qabiil ma tihid muuse ama abgaal waa nimankii cabdulaahi yuusuf xamar kusoo xamar ku hayay oo u dagaalamay oo u jiisoobay oo dadkii wada diidan oo madaafiic habeenka ku guraayo cabdulaahi abgaala soo difaacay abgaalku madaarooday necebyihin habar gidir laguma tusi karin hawaada laguma tusi karin murusadaha aadda u jeedid oo nabad iyo nalal ku hayo boqol madficay daan laga soo ridaya cabdulahi yuusuf waqtigiisa ma xasuusataa idinka boqol madficay soo ridaya cabdulahi yuusuf ma harsan jirin ma hooyo jirin cimri dadeg ayaa ku riday abgaal waa dadku u dagaalamay cabdulahi yuusuf haye ilaa ee cali maxamed geedi nuur cadde isku baxaan iyaga istagaalaan maahane shacabka abgaal cabdulahi yuusuf iyo nimankii majeerteena ciidamada ugu badnaa marka koofi guduudi sharaf iyo qiimay kaga tageen abgaal dhexdiisa maanta marka migana dhicin kartaa maraxaankay abgaal dhibsanayaan maxay cabdulahi yuusuf ku haysteen marka cabdulahi yuusuf caanu ahaa miya kanna waa barax abgaalka ma yaqaanaan daarood naceeb iyo habargidir naceeb iyo qabiil naceeb iyo iyagaaba imtixaan isugu filan oonba iska kala harsan laakiin markay qadiyad imaado maraykan ha ahaado iyo ruush iyo jina waa la iska celinaa ama qabiil u fasiro ama qarandumis u fasiro adeeg kuu taallaa muuse gurigiisa dowlad baa u sharciyeysay haddaad tiraa dowladdii cabdulahi yuusufna ma jirto oo tii sheekh shariifo imaado oo ka fiirso ka jeegaraysana ma jirto tii xasan sheekhna ma jirto cawada midda farmaajo haysata waa okay waxaan rabaa marka dhinaca filada dhinaca muuse soodi waa inii sheega ciidankiisa diyaar weyn waxaan rabaa aunin ka ilaabay oo aan jeclaan lahaa arrinta ugu muhiimsan number one dhaqdhaqaaqa military cawada ee filada wuu sarreeyaa si fiican inaad ii fahamtiin isku dayaan dadka idaawanaayo idinkaa muuse suudi maanta baawar u ah idinkaa ciidankii inay isku xirmaan kii balcad jooga kii masagabaad jooga kii kaaraan jooga inay isku xirmaan oo maanta quwaddaas iyo bandhigaas la muujiyo filada ay naxaan waa wax annaga iyo adinka aad ka shaqayseen haddaan aniga hadli lahayn oo idinkana aadan muuqaalkaas qaybi lahayn oo sheergareyn lahayn ciidana ma gaari lahayn ciidan lama aqaan aniga nin kasta hooyadiis hadduu gaarsiiyo eedadiis iyo awoogiis awoodda lagu sheegaa waa shacab kacay waaye waa dhalinyaro kacday hal qof ma aha boqor walba qofka keligiis yaa waxba ma tarabays natin ko waxaa idiin sheegaa cawada kowda habeennimo labada habeennimo ayay qorsheynayaan sida sirdoonkayga uu ka war helay in muuse la weeraro oo maanta qashqashaad yaray kula dhaqaaqeen axmed daaci oo ay u fahmeen haddii muuse la weeraro in number one ninka soo gurmanaya uu kaas yahay qaal qashqashaaday inkastoo wax weyn aysan ahayn laakiin tusaale yare ahayd haddii qashqashaad jirta kaaraana la aadi lahay haddiise dulmi jirin kaaraana la aadi lahay okay muuse horta intaan talada idin siin kow muusena wuxuu sida idinkaga dhawaajiyay ilaahay isku hadal waa naga dhigee amnigan iyo dhagaxaanta la goynayo waa wax laygu socdo maxay dhahay hadii hore maxay dhahay amni ma jiro waxa number afar hal doorara ku maraya jidku waa furan yahay jidka dadka muulaha iyo masaakiintu ka xiran yahay muuse suudin waa fahmay qishka wuxuu dhaha wax horta ko waxaa idinkugu bishaareynaa warka waaba ilaawaya waxaa idinkugu bishaareynaa wararka waa tiro badan yihiin waxaa idinkugu bishaareynaa ciidan amni la dhaho oo amni sugaayo wax baaraayo kaaraan ma tegi kariya hadda idinkugu bishaareynaa waana go-aan xaajigu soo jeediyay haddii kaaraan amnigeeda la sugaayo guriguri loo baaraa waa hore aa la baari laha wareegtada gurigiis ka hor aa la baari lahaa haddana ma dhaceyso ama danab keenso ama iiraan keenso never ma dhaceystaas ko labo dadka hadda i daawanaya ayaan rabaa hal fariin inaad la wadaagtaan saaxiibadii kale oo maxay tahay fariintaas awada nimanka waxay qorsheynayaan inay muuse weeraraan oo muuse maxaa loo weeraraa gurigaada ayaan qadar ka iibsanaa waay horta mala socotiis meesha guri loo wado qadar ayaa guri abgaal ayaa qadar ka iibsanaa nin abgaala xamar ka kicinaa ayaa qadar guri dejinaa taas qof qaadanaysa ilahay unta malah abgaal ani dooxa mal nin qadar ka kac mala abgaala keena malyela ma yela helayo horta guriga waxaa loo wadaa abgaal inaa fahantii isku daya qadar kambani qadar iyo dowladda qadar inay soo degto xeeb xeebteena waana ceeb dad ajaaniba xeebta lama dejiyo sidoodaba gudaha la geliya xeeb xeeb cadowgaada xeeb lama dejiyo wadaniga inaa xeebta ku raxaysta la rabaa waa meesha maraakiibsha imaan karto waa meesha sawira sirdoon lagaa qaadan karo xeebtaas waxaa la dejin rabaa iyo gurigaas qadar abgaalna inta laga guuriyo qadar la dejimaa taas waa kow aan usoo laabta dhinaca aa muhiimadda hadalkayga nimankii kulley villa soomaaliya fahad qorshaha ninka fahad la dhoho u wato cawada ugu dambeen in la weeraro waay waa in ciidanka degmada kaaraan iyo cabdicasiis aada ku wargelisaan
أما التليفون أتك وعدان أنا أقول كل واحد وعد عادين كنا أنت تقنان أو وعدان أما مقال كان أشهر جريسان وما سنجر كوجود ردان حدي عوضة في الصومالي وير غادي ويسو واحدا بقوا وير مجرو إذا كنوا وإني قريه إسكالي قال إن الشعب كودا رح قلال بارك إمادان للا لدي الرماين لفيس إي كوكيور إي جلب جبس الوجوغ معه حدي عوضة حقت قدم بيس إني عوضة ماشاس قلان واي سمع أي كسو قل ربان إي بيحاني كر لابد أسميل إذا كنا واي كتشتين حدنا كتشتا لنا عسوق حولها iyo waxar aad korne wa taqaanaan xaliima heeyte ama isbitaalka keesane dhinaciidana rag baa ku diyaarsano balcad ka yimid oo iska dagaba qaar ka kalena saldhiga booliska maanta laga buriyay ayay joogan marka adigooba qadiyad qabiil ka soo tagba adigoo xaq ku diriraayna waligaa dagaalan adoo niyadaada kaaga jiro dowlad Soomaaliya jijibina dagaalan adoo dimuqraadiyad iskaga dheel iyo dalkan jijibi iyo 90kii loo laabana iyo adoo ku diriin oo xaq u dir ah dagaalan hana yeelin muuso soo gurigiisa inta laga bixiyaa niman qadar oo af carab ku hadlaa soo jina adarbigi wa marhaba bikum adarbi lugu soo qoraa ee baa ugu ku soo dhawo meel ku qorantahay ah marhaba bikum lugu soo qoraa waa diidney waxa kala soo hare banaan baha maanta sameeyseen bandhigiin quwadiina dadeed iyo midiina ciidan waa muujiseen ha u jawaabinaha kuwa ku qarwo oo muuso waa dhintay iyo حسن جبر على رياب أو نبض إنه لكل إنه مريحان تاع قياسة سريعة عبد الله عبد الناصر زول ما يجي سكوت تاع بيقول هذا حسن شيخ مسكح دوب باله أربضة لو قدر دت كمرخو خبير كي عبد يفتح كبدة تمارت إنتان يدو لو علقة أساس وهل لو سه يدو جبر لو علقة أي لا حسن شيخ أربضة مسكح لو قدر هير كاسة جوك تاهي هو يدي أبيت كور ولا له فيسبوك استعمل نبض إنه الله سقران ماشان عبد يفتح قبيلة كسر صوته لكن أنا جو هذا من إليك عبسنا يا هاي nin dad waaweyn oo aqyaaro iga ani waxaan aaminsan dadka idaawada dad iga cilmi badan ku jiro kuwa iga aqoon badan ku jiro kuwa iga garaad badan ku jiro marraba hadal maala yacni oo dadiida ka yar inaan ku hadlo marrabo hadal bulshada iga sii fogeyn karana inaan ku hadlo marrabo ceeb waay qofka hadda siyaasadiisa naxibta heblaayo ama waa badiyin heblaayada waa example waa calaamad uu dadka sidaas la aaminsan waa badiyin hebla dhinte hebl dhimashadiisa raganimo u yahay noloshiisan raganimo u yahay nolol iyo geeri waa la yaqaanaa ceeb maahay waa maskaxda qofka siyaasadiisa dhaliil qofka haayay hanuunka noocaas ma idinku hayaa xasan sheekh waxa hadda mar weeyaa xasan sheekh guriga uu kaaraan ku lahana quba aa ku jiro shabaab meesha xalayaan ka hadalay abad gidiir aad gaala wax qariyo waa sakaraadka nooca ugu xumaa ee abad la daawado waay xaaladda awada meeshaas ay mareysa inta aan rabo ama in ka codsana waxa ay tahay nimankan duulaanay awada soo wadaan haday duulaankaas awada ku guuldareystaan marda ma soo ma duulayaan barina waa dhamaatay waxaan rabaa inaan ku siyaadiyo aragtideeda siyaasadeed warqadu waa dhacday oo wareegtay muusoodi oo gurigiisa lagu aadalaa waa dhacday nimankeena duulaan soo ma socdaan waxa dhin abgaar hadii xabad lagu bilaabo afarta koone ka dhace oo muusan casuumada odaga farmaajaha u soo diray wuxuu leeyahay ii ima oo muusan u taageeyay aniga haddu farmaaji casuumayo gadaha tago ha isoo casuuman nin raga gurigiisa lagu ma casuumo dhahay raganimo odaga waxa ku jecelay odagan hadal xibintiisa waa goosana waa nin raga oo loo dhiman karo hadday ku duulaan xataa anaa xamar tagaya oo difaacaya muuse nin nafta xamar loo dhaafsan karo waay anyway dhalinyarada ee daawanaysa ee ujeedka iyo hadafka ila qaba ee ah in qof soomaali ah ama abgaal ha noqdo ama majaartan ha noqdo ama reex ha noqdo ama habargeed ha noqdo lagu xadgudbin oo darajadiisa la ilaaliyo waa in hadda aad ciidanka dhufeysada ku jiro weliba dadka ee quseysan la hadlaya inaad ku wargelisiin cawada inay tahay marxaladda meesha ugu adag inay tahay rabaan inay ku duulaan masuusuud oo asna u diyaarsada ciidan muuqaalkan waa inaad la wadaagtid qof walba oo u quseeyo hadduu adigu ku quseeyo waana mahadsantaa xaalkana baraanbar waa warqadina waa dhacday waxna soo ma wadaan beri kadibna xerada ciidanka meesha ka joogay 20 milyan qaada waa diiday masuusuud lacag kasta waa loo sheegay waa diiday muuse nin banaanka yaala waayo waa gadaashiisna hadduu ilaahayna gaarsiiyeen nin noocaas inaa helna waa beel oo yariis oo matalamanihin inkaar qaba.